عليكم ورحمة الله وبركاته هبين ونكسن دعوة دي لدي لانتين بواها تغسل دواتان وركي جابين كان عاوة قطبة دورك عاوة ميم سموها كميدا أقوان كروسي كو أدن سياسة دا قران كورو قادس دا حقوق دا هاوين كايا قلو دا ومدالك دا قاتشي جيستا شرع الاسمات كاكو ساب سلق بسشدا ايميلا دا يهورو مركا وراح ايا اينا قاجسي وزارة دا بحبار شدا سريع لبارستو ورك عالم كان اقبضو سوفو تساري وقبضو تيجا دلك سودان غاري دلك مصر intaasi waa hayd qodobadii warka oo waaweynaymi kana isagii oran bismillaahi rrahmaani rrahiim iyadoo hormood ka yahay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda abdul qadir kamil maxamed guriga umada waxa ka qabsomay munaasabadda ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo qoyska oo ku aadan meel marista istaraatiijiyadda qaran ee kor u qaadista dhinaca haweenka waxana joogtay wasiirada haweenka iyo qoyska marwo muno cusmaan aadan iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda iyo hay'adaha qaramada midoobay ee iskaashiga halyihiin Djibouti iyo wakiilka midowga Yurub waxaana ahayd meel marista qorshe hawleedka istaraatiijiyadda qaran ee kor u qaadista haweenka ee 2023-2030 waxaa sidoo kale lagu darsay qorshe hawleedkii 10ka sano ee 2011-2020 ee ay meel dhigtay xukuumaddu ay kor loogu qaadayay dhinaca haweenka iyo in ay haweenku ay ka mid noqdaan waaxyaha kala duwan ee dhinaca siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyada oo ay sidoo kale u joogeen haweenka mas-uuliyiinta ka waaxyaha hay'adaha dawladda kuwa waaxyaha gaarka ah loo leeyahay iyo sidoo kale haweenka qayb ka hay'adaha qaramada midoobay ee ka hawlgala dalka waxaana halkaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda abdul qadir kamil maxamed iyo wasiiradda haweenka iyo qoyska iyo wakiilada kala duwan ee ay wada shaqaynta leeyihiin wasiiradda haweenka iyo qoyska waxaa sidoo kale halkaasi ka hadashay wakiilka hay'adda Finyaba Marwo Cashe Ibrahim oo iyadoo tibaaxday in sanadihii ugu dambeeyay Jamhuuriyadda Djibouti ay gaadhay kor u kac dhinaca dhowrista xuquuqda haweenka iyo sidoo kale in haweenku ay ka qayb qaataan arrimaha kala duwan ee dhinaca siyaasadda iyo bulsho waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay oo hadalka qaatay wakiilka midowga Yurub ee Djibouti Muse Fabrice isaga oo tilmaamay in wada shaqayn buuxda ay la leeyihiin wasaaradda haweenka iyo qoyska ee Djibouti sidoo kalena la taaban karo waxyaabaha u qabsomay wasaaradda haweenka iyo qoyska ee waaxda kor u qaadista haweenka ee dalka geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka hay'adaha qaramada midoobay ee Jamhuuriyadda Djibouti oo isagu tilmaamay dadaalada kala duwan ee ku aadan wada shaqaynta hay'adaha qaramada midoobay iyo sidoo kale laamaha hay'adaha dawliga iyo wasaaradda haweenka ee dalka waxaa geestida halka madashaasi ka hadashay wasiirada haweenka iyo qoyska marwo muno cusmaan aadan oo tilmaamtay nuxurka istaraatiijiyadda qaran ee 7 sano ee soo socota waxaad halkeygii noo soo eegtay macabdi Cela, elle est porteuse à la fois des espoirs et des soucis nouveaux qui nous habitent toutes et tous dans un monde qui fait de plus en plus face. waxay keentaa rajo iyo walaac labadaba marka la arkayo duni wajahaysay isbeddelka cimilada iyo saameyn dhaqaale oo iyo bulshaba wuxuu xaqiijinayaa kulankan nuxurka xagga caalamiga ah ee siyaasad kasta oo xagga jinsiga ku saabsan sida la dagaalanka sinaan la'aanta awoodsiinta xoojinta hoggaankooda ilaalinta iyo kobcinta xuquuqaha asaasiga u ah iyo sidoo kale ilaalinta xadgudubyadaasi wuxuu hiigsanayaa hadaf cusub oo dhammaystiran oo lagu talagalay in faa'iidada ugu weyn laga helo dhinacyada tirakoobka dadweynaha wuxuuna diiradda saari doonaa isbeddelka bulshada taasoo ka soo horjeesan karta ama raaci karta wuxuu yahay oo kale baahida loo qabo in la daboolo baahiyaha hadda jira ee haweenka reer miyiga adeegyada bulshada iyo in la helo dakhli hufan siyaasaddan cusub ayaa hiigsanaysa xoojinta awoodda haweenka ee xagga isbeddelka cimilada walaacu waa in la raaco fulinta qorshahan istaraatiijiyadeed ee siyaasaddan cusub oo khasab inagu ah in la raadiyo qaacidada ugu habboon marka la eego xaaladaha dalkeena isagoo u ololeynaya in la dhiso gole wadatashi qaran oo u dhexeeya haweenka iyo ragga wada yeelanayana fadhiyo hab joogto ah leh waxaan suuragelinaynaa koox shuraako ah oo ka shaqeysa xoojinta doorkaasi oo isku keena waaxyaha dowladda kuwa farsamo iyo bulshada reedka iyo sidoo kale kuwa sida gaarka loo leeyahay wasaaraddeedu waxay xoogga saari doontaa logistiga la socodka qiimeynta iyo dhaqaajinta heer qaran iyo mid gobolba waxay bixin doontaa
تسمد هرمرك حالدها سي حق هاوينك سيدا اي كتليين قدقة دقالها أفريكا أو اي جيبوتي أقبشي سنة كلابد يكون يولب إيو طوانكي مالقلينتا حق هرمرينتا دور كان حق جنسيك أي وحا أو قيبك يهي ميزانية دادالك صندوق الله والقلياشي مالييديد إيو فرسمو قيبها قرك لولي يهي إيو ديق بحياش إيو خددك حق مالييديد إيو داري شبوغا قبلك يو ديق مدين تبقى جيستي رئيس الوزراء جمهورية هذا الكقاتي وحاط المامين حكومة حميدة سيسي دردر جلنتا واحدة دنا هوينكا وحنا نص جي هذا الكيرز الوزراء مكابتي. Aujourd'hui, je tiens à féliciter chaleureusement Madame la ministre de la Femme et de la Famille pour son travail remarquable. مانتا وحا أن همبليينا يا وزير الدهوينك يا رمها قويسك شقادة واناكسن اي هرمارينتا سياسة دان عصوب اي قرنك يا حاجة رقا يو هوينك اي كو آدن لابدا كون يو صدحي اللاباتنك لابدا كون يو تضبي اللاباتنك وحان كو قناعسان هاي إن سياسة داني اي عوجين دونتو هرماركي هوريلو سميي او اي كاقيب قادن دونتو إن لقارو كو عصوب سي لوريسو ودن كو قطو من هرمار مددا سي يدو او إن لغتغين سياسة داني عصوب حاجة جنسيكا هوينكا يورنكا وحا اي وافق سنتهاي استراتيجية دا قرنكا سلحقالكا هوينكا هرمارينتا سياسة داني قرن يدو او مركاسي لوغو صوبانيقايو دكومونتي سياسة داني وحاكلا او اي كاقيب قادن دونتا هرماركا لسميي ايو هميلوينكا قرنكا حاجة هوينكا يورنكا يدو او كتر سنان دونتا وحا ان لغن قوني كرين سيدا او هوستكا حريقي مدحوينة جمهورية دا مدن اسماعيل عمر جيليا حرير كاديغ نوميريغ ايو ارنتا حاجة جنسيغا ايا سورو قليني ان لحوجيو هرماركا لغو ربو اي بلوغ مشروعان ايو برنامج كان فلنتيسا إلا لغا قاريو لسعود كي يقيمين تيسا فريتان كي مدشي ديجيتال كا ايا كوسابسنا مارينتا معلومات كا كوسابسن حد قدوبية دا كوساليسن حاجة جنسيغا وحونا سورو قلينيا حلال دك دكسن هدي اي دعانبا rabshado arintaasii ku saabsan wuxuu xoojinayaa isuduwidda iyo dadaalka dhamaan qaybaha kulugta leh ee ka shaqeynaya iyada oo tirada haweenka ee xagga waxbarashada ay sareeyso taasina ay inagu khasbayso in haweenku ay ka hawlgali karaan shaqo walba oo ragu ay qabtaan kadib geeridii ku timid ee Allah u naxariistay gudoomiyihii sare ee maxkamadda dalka Abdirahmaan Sheekh Maxamed waxa wasiirka garsoorka Cali Xasan Bahdoon uu maanta furay diiwaanka taasi أو هاي يدوس دوك وشيء وسعيد مزدين كل دون أو واحد من عقرصور كمدي هاي حريرالية جودة كجامعة سليمان يو قرصورة كصعدة دلك سلجال أو كسقيب قرية تعسيدا الله ونهارستي أبو الرحمن الشيخ محمد أو قعدة ريف جبوتية أو دين عقرصور كهوانا هاي ديوان كتعسيدا مرحوم عبد الرحمن الشيخ محمد او هارو قعدا دين اغرسور كاي دلكا سدو كلانا ها غدومي سري اي محكمه داها iyada oo socdo kulanka guud ee sanadlaha ee banka afrika ee horumarinta waxa kulan yeeshay wasiirada maaliyadda iyo dhaqaalaha ee wadamada bariga afrika sida jibuuti ethiopia kenya somalia sudanta koonfureed iyo sidoo kale wakiilka socda eritrea waxana ay ahayd kulanka 17-aad ee wasiirada maaliyadda iyo dhaqaalaha ee wadamada bariga afrika oo gudoominayay wasiirka maaliyadda ee dalka Ethiopia Ahmed Ashide iyo sidoo kale Marie Laure oo ah gudoomiye ku xigeenka Banka Afrika ee horumarinta waana jamhuuriyadda Djibouti ugu matalayay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Ilyas Muse Dawale iyadoo lagu soo qaaday kor u qaadista waaxda kabka maaliyadeed ee Banka Afrika ee horumarinta oo siiyo dalalka bariga Afrika oo kor loo qaaday waxa sidoo kale kulan qayb ka ahayd kulankaasi saxa heshiis dhex maray wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dalka iyo dhigiisa dalka Soomaaliya sidoo kale ay u joogeen gudoomiye ku xigeenka Banka Afrika ee horumarinta waxaana heshiiskaasi uu ahaa meel marista dhismaha wado isku xireysa Looyi Cade Zeyla ila iyo Burama iyada oo ay ku baxayso qaybta hore ee mashruucaasi lacag dhan 900 milyan oo dollar ka Mareykanka oo markii
iyo banka afrika ee horumarinta ipad ورسي aan la yeelanay wasiirka maaliyadda ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Ilyas Muuse Dawale ayaa waxay ka xog warameen xurkaas ee ahaa heshiiskaasi waxaan hadaladooda ka mid ah tijidkani wuxuu yahay jidadka baahi xog loo qabo oo umada Soomaaliyeed aad u antahay isku xiraya saddexda dal isku xiraya runtii muxuu hayay wax weyn ka tari doona dhaqaalaha iyo isku socodka muxuu hayay mandiqada iyo shacabka aad uga tari doona waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa muxuu hayay bangiga muxuu hayay Afrika oo runtii muxuu hayay xoog iska saaray xil gaar ah iska saaray muxuu hayay jidkaasi inuu muxuu hayay dhammaan fiisigiisi isla markaana dhaqangelintiisi iyo dhismihiisi oo markaasi wajigiisi qad u bawno taasoo rajaynaynaa in muxuu hayay wajiyada badan ku sii xigi doonaan oo jidkaasi insha Allah uu dhammaystirmi doono waxaan aad uga mahadcelinayaa walaalkay wasiir Ilyas oo runtii ahaa wasiiradii sida xoog leh uga soo qayb qaatay in muxuu hayay ay himiladaasi ay hirgasho oo muxuu hayay runtii muxuu hayay u soo muddo dheer ka soo shaqeeyay aniga waxa maanta aniga doktor cilmi walaalkay waxa farxadno mashruuc in badan aan ku soo jirnay oo soo dadaalnay oo la socifanay inuu maanta ilaahay si khayr qabo noogu hirgeliyay waa mashruuc isku xidhi doona mandaqadeena waa mashruuc aan rajaynaynaa inuu keeno isdhexgalka dhaqaale iyo ka bulsho ee mandaqadeenna geeska Afrika aad iyo aad wax badan uga tari doona madaxda dowladeenna waxaan ognahay inay u daneynayeen in badan ma ka soo shaqeynay anagoo ilaahay nooga dhiib fursad inaan leed aan sax anagoo wasiiradii geeska Afrika ku dhan u wada dhan Horn of Africa Initiative ان موضوع عن ان لين هاي وكو سامحيا او دبيرينيا اسدحغلكا مدقدينا علمي او مها ولالكي او وزيركي ان فيدرالكا اي صوماليا وحن ادي ادو اوغو هامبلينيا انو الهي فرصد نسيي او انتن و و خرع وفيسكي كوباد اون mashruucan waxaan jecelnahay inuu halka iyo boora maxalliga uu gaaro mashruucu ka sii socdo Itoobiya ilaa jigjiga uu galo waxaan ognahay kale mashruucyo kale oo dariiqyo isku xiraya iyakuna min kaga soo qabo Kenya ilaa iyo Kismaayo ka imanaya halka iyo Muqdisho oo rajaynayno inuu gaaro in Djibouti isagoo dariiqyo badan oo kale uu soo dhexmarayo may mashruucani waxa kale uu keenayaa Itoobiya inuu yadna in fudeydiyo in wax kala weydaarsada sidan waan wax kala weydaarsanayno bayac mushirka deed waa maalin weyn waa maalin aan in badanba ku taameynay waa maalin aan rajaynayno inay noqoto un talaabadii ugu horeysay oo keenaysa ina martay in mashruucani oo dadajiyo intii kale taasna ilaahay kasoko ma suurta gashayn haddaanan saaxiibo badan oo banka Afrika neenna halkan ila joogta walaashay aynan iyaduna nagala soo shaqeyn aad iyo aad bay runtii noola soo dadaashay iyadana aad baan ugu hambalyeynaynaa iyo madaxda African Development Bank ba annagoo maanta joogna Masar Sharm el-Sheikh fursadii shirka sanadlaha ee African Development Bank iyadoo ay qayb ka tahay iskaashiga Djibouti iyo Japan waxaa heshiis u dhaxmaray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamuud Cali Yuusuf iyo danjiraha dowladda Japan fadhiya Djibouti ambassador Yutsuka waxaana heshiiskani uu ahaa garabgalka agabka waaxdiyaha caafimaadka ee dhakhtarada kala duwan ee dalka waxaana uu yahay mid lagu garabgalayo agabyada caafimaad ee kala duwan xarumaha caafimaad ee dalka oo ay ka faa'iideysanayaan dhakhtarada kala ah hooy ku yaala degmada Balbala dhaqtarka Daral Hanaan iyo dhaqtarka Dr. Shakib Saad ee Balfour iyo sidoo kale dhaqtarka Wayne ee Pelletier waxaana heshiiskani uu yahay uu kor u kacayaa ilaa 760 milyan oo faranka Djibouti oo lagu garab galayo
agabyada caafimaadeed ee kala duwan ee xarumaha caafimaadeed ee dalka waxa uu tibaahay danjiraha dawladda Jabuuti fadhiga Jabuuti intana qayb ay ka tahay iskaashiga kala duwan ee ka dhaxeeya Jabuuti iyo Japan waxa sidoo kale u joogay kulankaasi wasiirka waxbarashada tobarka xirfadaha ahna ku simaha wasiirka caafimaadka ee dalka gestii su'aalkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo isagu ka warramay in xur ka seexa heshiiskan waxa ino soo eegtay macaati ce projet ayant pour objectif le renforcement des capacités mashruucan ayaa waxa uu yahay xoojinta awoodda isbitaalada sare oo ah deeq aan la celinayn oo dhan 750 milyan oo faranka Jabuuti ah waxay deeqdan ay qayb ka tahay iskaashiga dhaqaale iyo bulsho ee u dhaxeeya dawladda Japan iyo jamhuuriyadda Jabuuti waxaan markii hore uga mahadcelinayaa dawladda Japan gaar ahaan danjiraha oo deeqdan ay soo ragelin fudaydinta shaqada maalinle ee shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee dalka aniga oo ka faa'iideysanaya fursadan waxa aan sheegi doona duurka wanaagsan ee wakaaladda Japanese kaashiga caalamiga ee JICA oo sanado badan ka shaqeysa sidoo kale toobarsiinta shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka caafimaadka ayaa ah sida aad wada ogtihiin mid muhiim ah oo loo baahan yahay in kor loo qaado kaalintaasi gees kale xukuumadda ay ka go'antahay dadaalka horumarinta caymiska caafimaadka ee dalkeena waxa muhiim ah dib in loo xuso in dawladda Japan ay ka mid tahay laamiheena mudnaanta leh kuwaas oo suurageliyay mashaariic hor leh oo dhinacyada waxbarashada oo wasiirka waxbarashada iyo toobarka xirfadu uu maanta ku simay wasaaradda caafimaadka iyada oo wakaaladu ay dhawaan dhameystiri doonto mashruuca iridaha loogu farayo dugsi waxbarasho oo laga dhisay xaafadda Site Nasib caafimaadka ayaa udub dhaxaad u ah iskaashiga u dhaxeeya Jabuuti iyo Japan iyaga oo sidoo kale ka qayb qaata hawlaha shaqo ee ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka si loo xoojiyo awoodda hawlgallada ee ciidankaasi ee badqabka xeebaha dalka waxay sidoo kale gaadiid ugu deeqeen dalkeena oo dhawaan lagu hawlgali doona mar kale waxaan uga mahadcelinayaa danjiraha iyo dawladda Japan iskaashiga joogtada ah ee waxtar kale ee ay la garab joogan jamhuuriyadda Jabuuti Akademiga Military ee Amiya ee magaalada Arta waxa maanta ka qabsoomtay munaasabad tababar lagu soo xiray qayb ka mid ah otobiyada ku cusub ciidamada qalabka sida ee ku jira akademigaasi Amiya munaasabadaasi waxaa gudoominayay wasiirka gaashaaniga qaabilsan xiriirka baarlamaanka Hassan Maxamed Umar Burhan waxa uu joogay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida General Dikor Darmee General Zakaria Sheikh Ibrahim saraakiisha sarsare ee ciidamada dalka iyo sidoo kale gaasimaha akademigaasi Amiya Kulan Maxamed Muumin iyada oo markii hore u salaan sharafeed ka qaatay otobiyada ciidamada halkaas ku sugnaa wasiirka gaashaaniga qabilsan xiriirka baarlamaanka iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Thank you.
عاصمتاسي waxaa hortaba lagu furay aayadka quraanka kariimka sidoo kale waxaa khutbad ka soo jeediyay taliyaha akadeemiga military ee amiya ee magaalada arta fadma cadawey ay noo haysa وانك لتهدي الى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الارض ألا إلى الله تصير الأمور صدق الله العظيم. Encore une fois, nous sommes réunis à l'Amiens pour célébrer ensemble la fin d'une formation. La cérémonie d'aujourd'hui. أقسم حرونت من تري أمي أكون للمحمد مومن وكهل لي مناسبة على جسوع جبجبيني توبر كيجوري إلو في دين سراكيش مستقبلك. ayaa sheegay in toobarkani uu horseed u yahay barnaamijyo taxana ah oo kor lagu qaadayo aqoonta iyo xirfada ciidamada dalka taas oo ka turjumaysa rabitaanka qaranka ee ah in la helo ciidamo tayeysan barnaamijkan toobarsiinta ayaa hortaba ku bilaabmay kulamo arays weydaarsi iyo qiimeyn anaga oo ugu talagalay sanadihii 2022-2023 si loo soo diyaariyo qorshaha toobarkan dabayaaqadii 2022-2023 taliska sare ee ciidanka qalabka sida ayaa isku raacay hirgelinta guddi ka shaqeynaysa diraasadka lagu qiimeynayo tayada barnaamijka toobarka ciidanka isla sanadkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa hirgeliyay dhagalay madaxtooyi taas oo si rasmi ah lagu dhaqaaqayo toobarsiinta saraakiisha sare ee dalka anagoo tixraacayna hirgelinta dhagaladaasi madaxtooyi waxaan bishii Janvier aan isku raacnay in la bilaabo toobarsiinta 8 saraakiil oo ka socota cutubyada kala duwan ee ciidanka dalka muddo 4 bilood ah waxa otoobarkaasi u socday saraakiisha waxaana halkaasi ay ka kabsadeen aqoon iyo xirfad dheeri ah haddii noqoto dhanka farsamada dhanka maamulka si ay mustaqbalka ay u hoggaamin lahaayeen ciidamada ay masuulka ka noqonayaan ugu dambeyntii waxaan halkan ugu mahadcelinayaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal Zakariya Sheikh Ibrahim dadaalkiisa agar la'aaneed iyo taageerada uu xil walba la gabar joogo horumarinta ciidamada qalabka sida ay dalka gestii sa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal Dikor Darmeen jeneraal Zakariya Sheikh Ibrahim waxa uu tilmaamay ahamiyadda uu xambaarsan yahay askarta ka qayb qaadatay toobarkani u soo gabagabeysmay markala iyo Fadma Cadawe nous sommes une fois des prisonniers groupés ici à l'académie militaire entre armée d'Arta pour marquer aujourd'hui le 25 mai 2003 taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal Zakariya Sheikh Ibrahim oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu sheegay waxaan mar kale tay isugu yimaanay xarunta akadeemiga Arta ee Amiya si aan u soo gabagabeyno toobarkii ugu horeeyay ay qaataan saraakiisha sare ee ciidanka dalka anagoo tixraacayna siyaasada toobarsiinta ciidanka la meel mariyay 2022-kii taas oo ku saleysan in xarunta akadeemiga Arta laga hirgeliyo istaash toobar ah oo lagu talagalay saraakiisha mustaqbalka halkaas ay ku qaataan kulamo toobar kor u qaadisa aqoontooda iyadoo ay fuuday inagu soo hayso 46 guurada ka soo wareegtay asaaska ciidanka qalabka sida waxaa nagu waajib ah in aan iska xil saarno toobarada ciidamadeena si aan u gaarno isku filnaansho gaar ahaan waaxda sida aqoonsiinta iyo toobarsiinta ciidamada dalka anagoo adeegsanayna aqoonteena iyo xirfadeena howlgal si looga maarsamo diritaanka ciidanka oo dibadda loo diro si dalka looga helo dugsi isagu xoojinaya aqoonta ciidamada mustaqbalka muddadii 4 bilood ee toobarkaas uu socday saraakiishu waxay halkaasi ay ka qabsadeen aqoon dheeri ah iyaga oo sidoo kale aan uga mahadcelinayo dhammaan toobarayaashii aqoontooda ka bixinayay iyagoo la hagaran wax walba si ciidankaasi ay u noqdaan kuwaygu dhan walba ka buuxa isaga oo ugu dambeyntii hambalyo iyo taageero uu soo jeediyay dhammaan saraakiishaasi toobarkaasi qaadanaysay
inta si kadib waxaa lagu dhawaaqay natiijooyinka ka soo baxay gabagabada toobarkaasi ciidamadu ay ku qaateen akadeemiga Amiya waxaana halkaas ka akhriyay kamaando Abdul Qadir Ducale Ciltire oo sidoo kale ah gudoomiyaha gudiga waaxda garsoorka isaga oo tilmaamay qaybaha kala duwan ee toobarka ay qaateen iyo sida ay u kala horeeyeen askarta iyo ku qaadatay toobarkaasi waxa intaasi kadib wasiirka gashan liga qabilsan xiriirka baarlamaanka Hassan Maxamed Umar iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida General Dikor Darme General Zakaria Sheikh Ibrahim ay gudoosiyeen shahaadooyin askartii iyo ku safka hore ka soo gashay toobarkaasi loo soo gabagabeeyay qaar ka mid ah ciidamada toobarku uga socday akadeemiga Amiya ee magaalada Arta Les officiers stagiaires et des résultats satisfaisants. sabadaasi waxa lagu soo gabagabeeyay heesaha gubabada ee kooxda xarbi ee ciidamada qalabka sida waxaan ay qabsantay saatanay shirarka ee dabaqada Salaam Bank waxaa ka qabsomay kulan aqoon kororsi ah oo ku aadan iskaashiga iyo meelmarista la jaqaadista waaxda isbeddelka cimilada iyo sidoo kale horumarka waara waxaana gudoominayay wasiirka waxbarashada sare ee cilmi baarista Dr. Nabiil Maxamed Ahmed waxaana u joogtay danjiraha dowladda Faransiiska u joogta Djibouti Madame Dana iyo sidoo kale agaasimaha guud ee xarunta cilmi baarista ee SERD Dr. Jalaluddin Maxamed waxaana ay tahay mid looga hadlayay waaxda shaybaarka ee dhinaca deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Oreka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada ee dunida waqtiga ugu dambeeya saameeyay sidii loola jaanqaadi lahaa taasi oo saameyn weyn ku yeeshay ku keentay dunida waqti haadirkan waxaana ay ahayd mid ka qabsomtay hulka shirarka ee dabaqada Salaam Bank oo kasoo qayb qaateen khubaro kala duwan oo waaxda dhinaca isbeddelka cimilada iyo deegaanka iyo horumarka waara ee dhinacyada kala duwan oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee shibaarka Oregia iyo xarunta cilmi baarista ee SERD. Haddaba halkaasi waxaa toba ka hadlay agaasimaha xarunta cilmi baarista ee SERD Dr. Jalaluddin oo tilmaamay in xurka aqoon kororsigani waxay noo sheegtay Rodo Daahir. Shirkan aan maanta isugu nimid waa tallaabadii ugu horreysay aan qaadno kulankani labada maalmood ah sidii aan uga wada xaajoon lahayn khataraha faraha badan ee sababo isbeddelka cimilada kaasoo saameyn ba'an ku yeeshay gobolkeena dalkeena iyo waliba dadkeena waxa uu sidoo kale sababay isbeddelka cimilada abaaro fara badan oo soo noqnoqda biyo la'aan iyo roobo mahiigaana taasoo ay weli ku adag tahay khubarada cimiladu xakamaynta khayraadka biyaha L'ambassade de France est à vos côtés, c'est tout simplement parce qu'on croit à ce que vous faites.
محي مرول با سفارادا افرا سويسكا اي ايدين غرب جوكتا وايو وحي اميسانتا هاي هاوشا اد قبان ايسان وحانا شرف انو اهك قيب قادة شدا ادقاجنتا برنامج كني او ان اد اسو دبوين ايو هاوشا الفليي هاوشاني وحا اي تهي مد انغو غرب السين ايسا ان وحقبت كا علمي باريستا او نيك استبا جيستي سو كوضو او قيبنا كا اهوداق اد فلسين وحا لو باهي هاي مالقلين iyo in laga qayb galiyo dhammaan waxyaha kala duwan sida ururada bulshada raidka geestiisa wasiirka waxbarashada sare ee Cilmi Baarista waxa uu tibaahay ahmiyadda qoonkorsiga in ku aadan la jaan qaadista isbeddelka cimilada marka la heeyo rodo dahar cet atelier compte beaucoup pour nous à Djibouti mais également dans la région et par rapport à ce qui se passe dans le monde aqoonis weydaarsigani wax badan ayuu inooga dhigan yahay anaga hadii aan hay Djibouti gobolka iyo caalamka waxaan isku dayeynaa inaan xalino aan raad raacno ballanqaadka madaxweynaha jamhuuriyadda talaabadii la qaaday bishii October ee xarunta ashay baarka cimilada iyadoo talaabadani dhab ahaan si uu doonayay inuu sameeyo go'aan shakhsi si ay u bilaabaan dardar heerka gobolka iyo in la siiyo madal cilmi ah oo dhan saynisyahanada gobolka iyo in si wadajir ah loo hawlgalo agaasimaha seerdigu waxa uu helay si ay saynisyahanadu noo siiyaan jawaabaha la xiriira dhibaatooyinka isbeddelka cimilada iyadoo ay maanta saadaasha adduunku ay aad u walaac badan tahay ayaa waxay noqotay mid saameyn nagu dhalisay guriga umada waxaa ka qabsomay kulan baraarujin iyo wacyigelin ah oo loo qabtay xushaashta reer Djibouti ee sanadkan gudanaya jibaadka xashka waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha islaamka iyo hantida waqfiga iyadoo ay joogeen masuuliyiinta wasaaradda arrimaha islaamka iyo hantida waqfiga iyo agaasimka xashka waxaana ay ahayd ku baraarujinta xushaashta reer Djibouti ee sanadkan gudanaya wajibaadka xashka habdhaqanka suuban kulka ay tagaan dhulka barakeysan ee ay ku soo dareen waajibaadka xashka waxana ay hayda mid lagu baraarujinayay in ay ka faa'iideysan amaashaasi xashka oo kamid ah rukunka shanaad ee diinteena islaamka ee xaniifka waxana ka qayb qaatay xujeeshta reer Djibouti ee sanadkan gudani doona waajibaadka xaramka magaalada Arta waxaa laga xusay maalinta caalamiga ah ee dhinaca nadaafadda waxana iska kaashaday xuska maalintan ee caalamiga ah ee nadaafadda wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfadaha iyo sidoo kale hay'adda UNICEF ee dhallaanka ee qaramada midoobay waxana ay hay'adda mid qayb ka ahayd waaxda dhinaca nadaafadda ee haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyada oo lagu maamusay dugsiga Ecole Bilingue ee luqadaha ay ku yaala magaalada Arta waxaana u joogay gudoomiyaha golaha maamul hoosaadka ee gobolka Arta iyo kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Arta iyo prefect kuxigeenka gobolka Arta waxaana ay ahayd mid lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan ee waaxda nadaafadda ee dhallinta gaar ahaan haweenka iyo ku kala duwan waxaana ay ahayd mid ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfadaha iyo sidoo kale hay'adda UNICEF ee dhallaanka adduunku waxaana ay ahayd mid lagu bixiyay agabka kala duwan ee waaxyaha nadaafadda waxaa halkaasi ka hadashay mas'uulka waaxda wasaaradda waxbarashada waxaana ay tilmaamtay ahmiyadda kala duwan ee wasaaradda waxbarashadu ay siinayso maalinta caalamiga ah ee nadaafadda xarunta hormoodka shirkad abuurka ee CLE waxaa ka qabsomtay munaasabad iyadu oo qayb ka ahayd soo xidhista qaybaha kala duwan ee dhallinta iyo ku ka faa'iideystay tababarada waaxyaha dhinaca shirkad abuurka iyo garabgalka waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda dhaqaalaha Nimeriga oo ay hormuud ka ahayd wasiirada dhaqaalaha Nimeriga Marwo
مريم محمد علي سيدو كلنا ويوجوغين مزولين تهارون تهرمود كا الشركات أبوركا كلي يدا ووالكا سيه لقدوسيه أبال مرنو كالدوان دالين تايكو كفايدي ستي مشروع بايفش اي ودو هارون تهرمود كا الشركات أبوركا كلي كاسي ولغو غرب غرايو دالين تايكو عردن كا واحدة لنا الشركات أبوركا دالكا وحانا اي مد دالين تاسي لقدوسيه أبال مرنو يوكو كو أدن سيدا هايقو فايديستين مشروع عاسي بايفش اي ودو هارون تهرمود كا الشركة أبوركا يوكو او تلماميه إن اي كورو قادي دونان غرب غال كاسيه اي كهلين هارون تهرمود كا الشركة أبوركا اي كلي سيدا وكلي وحا لقدوسيه شهدوين كترجمية سيدا هاي وغا فايديستين اتو برادا سيئا غرب غال كا هارون تهرمود كا الشركة أبوركا اي كلي وهاو كقريب قاتي أجسمها جودة لصعد ك وكرد لصعد كسادش هودا محمد إسماعيل نور كلنكا سجالي تبناد هي سوق بن قابسي هيدا هدون كي لصعد كسادش هودا أي أو إم إم تاسيو كقريب قاتين وكيلو كصعد بقول يصدق هي سجاشن وضن ودميدا وحنا لوسو قاضي ميزانية ده دن واحد دن على صعد كسادش هودا لبكون أفريقيا لبعتن لبكون تضوي لبعتن ذلك دميدا سينيه يصيد وكله وعيها فلنتها إلين على صعد كسداش هوده يدا أو أي تهاي كوه لغو إيجا يو إزبدل ذا كلا دوان إلين عملا دا أي كمديهين أبارها عفمات كا يقيبها كلا دوان أو أي سامين كو يشين إزبدل كا عملا دا وصاب أو سامين كو يشين سيد وكله دادد يوكو كرد عاقار كمده ودمده دوني دا magalada midnimada ee dakhil hadiyan gaano iyada oo magalada midnimada ee dakhil uu ka socday todobaadka qaran ee dhinaca midnimada oo ay soo qaban qaabisay golaha maamul hoosaadka ee gobolkaasi dakhil oo hormood ka yahay gudoomiyaha golaha maamul hoosaadka mahad xuseen axmed drogba iyo sidoo kale xafiiska prefecture-ka oo uu joogay prefecture-ka gobolkaasi dakhil waxa daba la soo gabagabeeyay todobaadkaasi qaran oo maanta halays looga dhigay habdhaqanka suuban ee dhalinta isticmaalaha baraha bulshada iyo sidii ay iyagu u adkeynayeen nabadda iyo isku soo dhawaashaha ummada waxaana ay ahayd kuwa ay ka soo qayb qaateen dhalin kala duwan oo ka socota gobolkaasi dakhil waxaana lagu baraarujinayay dhalinta sida iyagu ay uga faa'iideysanayaan tiknoolojiyada cusub ee casriga gaar ahaan baraha bulshada inaynan ku baahin wararka warxumada shilka ah iyo sidoo kale kuwa kala fogeynaya dadka oo ay ka shaqeeyaan isku soo dhaweynta dadka waxaana hormood ka ahaa gudoomiyaha golaha maamul hoosaadka gobolka dakhil mahad xuseen drogba kaalinay resources sociaalka baraha bulshada waxa la yiraahdo marka experadii maanta dadkiis ka soo qayb galay ay waxa noo macneeyeen inay baraha bulshada ay qayb xun oo dib badan ay leedahay oo inteeda fiican in kastay badan tahay ay maanta jabuuti inta fiican oo la qaadin ay inta xun la qaado marka wararka xun ee af senior aad lahayn ee lagu tuuray baraha bulshada inay impact badan dhibaato badan u keenin karto bulshada ku nool gobolka marka waxa xaga laga dhaqaajiyay oo lagu wala qaatay inaa lagu qorsheeyay ina la sala wala hawl galo sida loola hawl sala loo dagaatamo waxaan beenta lagu tuurayo baraha bulshada marka waxaan noo sheegay sidad badan lagu eego oo lagu tijaabiyo waxaan beentahay maadaama maanta jirto intelligence artificial ki oo qofkii oo meesha dhex jooga la waxaan karaayo lagu waxaan karaayo si qoordinaatay lagu waxaan karaayo marka waxa ay noo sii sidad lagu tuuri karo la eey karo in baashan la wixii abaa inay runtahay marka sididka dadka isticmaala kaliyay inta wararka baahina iska fiirsada sididka ku eega waan insha Allah wala soo wala bibliin doona sididka waa lagu soo turi doona internetka tools information xagga kala socda billahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
sidoo kale wararka gobolada gaar ahaan gobolada waqooyi ee dalka hadii aan gaarno magaalada aad ee Tujora gaar ahaan hoteelka Gaadile ee ku yaala magaalada Tujora waxa ka qabsomay dafurka rasmiga ah ee furitaanka shaqooyinka qoomis weydaarsiga iyo wada tashiga ku saabsan habka dib u habaynta heerarka ciqaabta ee kood oo penalka waxana soo qabqabisay wasaaradda garsoorka qaabilsan arimaha jeelasha iyo xuquuqal insaanka iyada oo uu joogay ogeyaha guud ee wasaaradda garsoorka Maki Umar Abdulqadir iyo la taliyaha farsamo ee koobad ee wasiirka garsoorka mudane Maxamuud Xasan Saciid iyo wakiilada ka socda hay'adda PNUD wakiilka hay'adda PNUD madam Emma waxana ay hay'adda mid lagu darsayay heerarka kala duwan ee dhinaca ciqaabta ee kood penal sidoo kale waxa ka soo qayb qaatay saraakiisha gaar ahaan waayaha dhinaca dambi baarista ah ee ciidamada qalabka ciidamada kala duwan ee dalka aqoon kororsigan ayaa ahaa mid muddo laba maalmood ah ka socday hoteelka Gaadile ee ku yaala magaalada Tujora waana mid kor loogu qaadayo waaxda dhinaca garsoorka iyo dib u habaynta kala duwan ee heerarka kala duwan ee dalka gaar ahaan heerka kood penalka ee ciqaabta waalkaasi ka hadlay wakiilka hay'adda PNUD madam Emma Hoyodo tilmaantay in qayb ay ka tahay iskaashiga kala duwan ee ay la leeyihiin waaxda garsoorka ee dalka iyo sidoo kale hanaanka dhinaca maamul wanaagga ee dib u habaynta waaxaha heerarka ciqaabta iyada oo ay tahay mid ay ka faa'iideysteen qaybaha kala duwan ee waaxaha dambi baarista ee dalka ugu dambeyn waxa halkaasi ka hadlay la taliyaha farsamo ee koobad ee wasiirka garsoorka Maxamuud Xasan Saciid oo hadalka qaatay waxa uu hortabaha boogaadiyay hawsha ay hayaan waaxaha garsoorka iyo abaabulka xoogan ee loogu jiro dhowrista habraacyada heerarka ciqaabta ee kood penalka waxa uu tilmaamay in sanadahan dambe kor loo qaaday waaxaha adeega garsoorka ee dadweynaha oo ku jira dub habeyn wanaagsan waxaana uu tilmaamay in kor u qaadista waaxda maamulka suuban iyo xoojinta xuquuqda lisaanka ay tahay mid ay ku hawlan tahay wasaaradda garsoorka ugu dambeyn waxa uu tilmaamay oo wili aniga oo ku hadlaya magacayga gaarka iyo magaca xukuumadda waxaan u mahadnaqayaa wakiilada kala duwan ee aan iskaashiga leenahay ee naga qayb qaatay aqoon kororsigani ku aadan dib u habeynta waaxda heerarka kood penalka intaasi haddaan uga imanno wararka dalka wararka caalamka daawadeelsan qodobada warka ku soo sheegnay iyada oo 15kii bishii hore ay colaaduhu ka bilaabeen dalka Suudaan waxa dadka qaxootiga ay ka farxanaya dalkaasi Suudaan ay qarkood caqabado ama dhibaatooyin kala kulmeen suudinta Suudaan uu la wadaago dalka Masar iyada oo ay baabuurta sida dadkaasi ay tilmaameen in rafaadku uu ku helay jidka dheer ee u dhaxeeya Suudaan iyo Masar waxaana uu darawalkaasi tilmaamay in ay caqabad ku tahay baabuurta gaar ahaan iyadoo uu gabaabsi ku noqdo shidaalku iyo caqabado kala duwan oo ay kula kulmaan suudintaasi dheer ee u dhaxeysa Suudaan iyo Masar intaas baa daawadeelu dambeysay warkayga habeenkan caawa waxaan u mahadnaqayaa wariyaasha iyo farsamo yaqaaniinta ee la qayb qaatay soo tabinta tooska ah ee warkani warkan war lamaynta ku kulmi doono nabadgelyo iyo jimcaha mubaarak.